buuqleeda yiraahdo xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaray, madaxweynuhu saaray, anna waanu ogolnahay. Mar haddaanu anagu taa ogolnahay oo iraa intiisa waxanka uu guddoomiyaha guurtu sheegay, mar walba aan u gacanahad inoo leenahay walaalayaal isu keen keena albaabkana wuu noo furan yahay. Halkaa madaxtooyaduna qaranka ay ka dhexaysaa ka mid baati laydinkama xigo kaalay wixiina aynu dhammaysanay ayuun baanu la taagannahay, haddana waa la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa hatu saanu leenahay horta marka hore. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoonyaha leh, waa waqtigoodii. Laakiin maxaaba laysu ergeeya? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaan leenahay wada hadalkaynu ogol lahay, haddaanu leenahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego bal ciddii hawsha ay naga lahayd nala eegto, dee waxay naga qasan garanba maayo. Sababtaan aan u leeyahay waa isu keen keena, waxaan u leeyahay qolo waliba sibay wax halaysaa marka mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imika yidhaahda waxaa la bartay cilmi conference lagaa loo garqaaday ee raali gelyo lasbay dhacdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedha, deetana waxa dhaa walaal waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega iyaga isku horreeya, deetana way isla cartamaan way doodaan waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheega, markaasa ciddaas u farsamaysa. Anagu tii baan u haynaa war kaalay inagaa isku horeynayna aynu wixii wada hadalno halkeynu ku marganno aynu cidiyana ku horu yeedno dad kale inaan argagelina arwarha iyaynaan ka sasini dad kale iyaynaan didin dadweynahana mid baan leh waxaasa waxan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo colaadaha moodina war imise shalay wax diidanaa imise kala xisbi ahaa ayuunba haddana aroortii laabta isa saara oraa waa siyaasada isu wareega hadaadigu maxaa u colobaysaa dadweynuhu maxaa u caysabaysaan maxaa ilaa awoweysa qorigaas ku qaadanaysaan. Aniga ibn karaado xirsi shalay kulmiyaanu ahayn britain meel baan lagu balqiyaa aniga ciru 20 sanaan inta bacaaladkii dowladdii reyaalo kale wada ahayn maanta inta ina badwood saaran meel tegabaysa britain marka anagu sacabada islaamay noo walaalayaa lasne waar dadweynu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda riyaal aynu culaysiinay taana taa kusoo ruyaan leahay waxaanu ku dhamaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay cid walow ergeeba waa soo dhoweynaynaa waanu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay mar walbana canaanta dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maaray mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin walba fadhigoo ka caayo isla waa inuu qaataa in la garaaco lala qaado oo joog oo waxaas aanu ku leenahay oo adigu wax xurma qaado diyaar baan u ahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan Soomaalida, hambalyo hambalyo hambalyo. Hal qodob oo layga filayay baan caawa hadalkayga ku jiray habeenadoona kala taariikhda iyo qolada xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax ugaada jiray caawa taam ka hadli maayo waayo nin baa bari wuxuu yidhi inan buu canaanayo bal waxaan eegi doonaa marka nacas iyo fariid dhan uu dhaco dowladda cusoo dhisanayaa iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha iyo hadalkaa wanaagsan mar bal idhahdaan iyo walaalahayga Soomaalina waanu wanaajinaynaa warhana wanaajinayna aynu kala garbaxna leh intaa caawu dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.